kulan lagu taageerayay howlgalka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ee ka dhanka Al-Shabaab isla markaana dhawaan ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe ee gacanta ugu jira Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Garissa. Kulankan oo ay ka horreeyeen kulamo kale oo isla arrintan looga hadlayay waxaa soo qabanqaabiyey xubnaha golaha wadatashiga iyo toosinta Jubbaland oo ay ku mideysan yihiin aqoonyahanno dhallinyaro iyo haween ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland kuwaas oo sheegay in xilligan ay muhiim ay tahay in la taageero howlgalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Madobe. Shamse Cabdiqaadir Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa sheegtay in ka gol ahaan ay aad u taageersan yihiin howlgalka uu ku dhawaaqay Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland waxaana ay sheegtay in qof walba oo Jubbaland ka soo jeeda uu ka qayb qaato howlgalkaas sida ay tiri. Inaa Jubbaland kala maaragtay ammaankeeda wax loo dhimin oo wixii dhibayo hal meel looga soo duulo ayaan meeshan maanta u joognaa. Marka fariinta waxaan u dirayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel joogaanba khaasatan mas-uuliyiinta culimadiinka youthka maamooyinka dhallinyarada anaga waxaan halkan u taagannahay oon maanta iskugu nimi intaan waddadu arkaysaan waa khaasatan amniga Jubbaland unbaa anaga danno ah. Marka walaalayaal baaqasoo waxaan dirayna nadiifa oo siyaasad ku saleysan. Guddoomiyaha golaha wadatashiga iyo toosinta Jubbaland Maxamed Sheikh Aadan Xarbi oo isna hadal jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in golahan uusan ahayn mid siyaasad iyo danag kale lagu wato balse uu yahay mid ka shaqeynaya aayaha iyo horumarka dadka Jubbaland ku nool isagoona intaa raaciyey in ay taageero dhinac walba ah ay la garab taagan yihiin howlgalka shabaabka looga saarayo degmooyinka hoostaga maamulka Jubbaland oo ay ku jirto caasimada maamulka Jubbaland ee Bu'aale oo hadda gacanta ugu jirta xarakada Shabaab. Kulamo kala duwan oo arrintan looga hadlayay ayuu tilmaamay in maalmihii dambe ay u socdeen guddiga iyo xubno kale. Kulahan maalmihii la soo dhaafay waxaan shirar isdawajoogo la lahayn dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland gaar ahaan Jubbada Dhexe. Guud ahaan wadatashiyadii gulaanadkii waxay noqotay fariinta kuwaad aan direyno in la taageero howlgalka Jubbaland ay hogaaminayso ee lagu xirinayo deegaanada Jubbada Dhexe Bu'aale sare Lasaku Jiliid Jamcaame Barare in aanan la kala qaybinin dadka deegaanada dego iyo in laga hortago waxa la wixii waxtar u noqon karo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee deegaanka haysto. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Shamse Cabdiqaadir oo ayadana kulamadan isdaba jooga ah ayaa imaanaya iyadoo dhowaan hogaamiyaha Jubbaland uu ku dhawaaqay dagaal ku wajahan shabaabka ku sugan gobolka Jubbada Dhexe si gacanta maamulka Jubbaland ay u soo galaan degmooyinka hadda maqan waxaana uu hub gaadiid iyo raashinba uu ku wareejiyey ciidamo loo diyaariyey duulaankaas ka dhanka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Maxamed Cabdi Xasan, Ilaa Idaacadda iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.